wanaagsan akhirtiso tooska ah oo la socotay meel kastoo joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan warbixinada dunida iyo xogaha diblomaasiyadda ee caalamka degel kasta. Xogtani waxaan idinku soo gudbin doonaa hogaamiyeyaasha dunida oo isugu tagay magaalada London si ay uga qayb galaan aaska boqoradda Ingiriiska Elizabeth. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ahaa madaxda ka qayb galay aaskani iyo qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha Islaamka ee diiday inay ka qayb galaan aaskani waxaana ugu horeeya Maxamed bin Salmaan oo sababo la yaab leh u diiday inuu ka qayb galo iyadoo horey loo shaaciyey inuu tagi doono London. Maxaa kala qabsaday madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan iyo dadka Mareykanka oo uga soo baxay isagoo meel lugeynaya magaalada New York, muuqaal si weyn loo baahiyey iyadoo ay isugu soo baxeen si ay u salaamaan iyo ciidanka amniga iyo ilaalada ee madaxweynaha Turkiga Erdogan uu kala degay Mareykanka iyadoo hore buuq ay u hadhayeen buuqashooyinkiisii hore iyo Taalibaan oo sii daayay sarkaal Mareykanka kadib markii Mareykanku ay soo gacan gelisay sarkaal ka tirsan Taalibaan ay ku beddesheen oo ku jiray xabsiga Guantanamo Bay iyo macluumaad kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Isniinta kasoo muuqday aaska boqoradda geeriyootay ee Ingiriiska oo ka dhacay magaalada London. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ahaa madaxda caalamka ee tagay toogta Elizabeth. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa wali sharaxin tagitaanka madaxweynaha Soomaaliya ee London. Dadka baraha bulshada ka falceliyey muuqaalada iyo sawirada ee aad loo faafiyey ayaa ka faallooday, gaar ahaan waxay ku tilmaameen murugada iyo tirayada gaarka ah ee ka muuqatay hogaamiyaha dalka Soomaaliya. Kadib aaskari madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku laaban doonaa magaalada New York, halkaas uu uga qayb galayo munaasabadda ee shirka loo dhiyaay iqribada badoobe ka hor aaska. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa saxeexay buugga tacsida. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sidoo kale ka mid ah madaxda caalamka ee ku sugan magaalada London ka qaybgalka aaska boqoradda Ingiriiska. Hogaamiyaasha dalka barwaaqo sooranka ayaa sidoo kale ka mid ah tobaneeyo madaxa oo ka qaybgalaya aaska boqoradda Ingiriiska. Inta badan emiirada ee wadamada carbeed ayaa sidoo kale ka qayb galay aaskani. Waxaa ka maqnaa dhexal sugaha ee Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, taas oo dood ay ka timi wargeyska Ingiriiska ee The Guardian ayaa mar sii horeysay shaaca ka qaaday booqashada ee Maxamed bin Salmaan uu ku tagay magaalada London. Wuxuu soo wariyey wargeyska The Guardian ee Ingiriiska in cambaareyn ballaaran loo jeediyey qorshaha dhexal sugaha Maxamed bin Salmaan uu uga qayb galayo tacsida ee boqoradda Ingiriiska Elizabeth. Wakaaladda wararka caalamiga ee Reuters ayaa soo xigatay ila xogogaal oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Britain in dhexal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uusan ka qayb gelin aaska Elizabeth. Isniintii waxaana ka socday dalka Sacuudiga Amiir Turki bin Maxamed oo uu yahay boqor fahad. Wakaaladda ayaa soo xigatay ila xogogaal ah oo soo wariyey inuu diiday Maxamed bin Salmaan inuu ka qayb galo aaska boqoradda Ingiriiska. Ila wareedyada ayaa sheegay inay jirto kalsooni darro oo dhinaca amniga, iyadoo Maxamed bin Salmaan uusan ilaa hadda tan iyo markii loo caleema saaray Ameerika ee dalka Sacuudiga uusan tagin wadamada ereer galbeedka marka laga reebo Faransiiska. Ilaa xogogaalka ayaa sheegay in Sacuudiga uu matalay Amiir Turki bin Maxamed Al Sacuud oo tan iyo 2018-kii ahaa wasiir dowladda arrimaha dibadda iyo xubin ka tirsan golaha wasiirada. Siday soo xigatay Reuters, dowladda Ingiriiska ayaa marti qaaday madaxda dalka ee xulufada ay yihiin inay ka qayb galaan aaskani, balse ay ku xidhan tahay dalalkaasi inay doortaan cidda matali doonta. Waxay iftiimisay matalaadda ee Sacuudiga in tani calaamad ay u tahay hoos u dhaca ee siyaasadda Sacuudiga iyo Ingiriiska ama Mareykanka, taas oo ka timi ismarwaaga diblomaasiyadeed ee reer galbeedka ay ku soo rogeen markii dhexal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan lagu eedeeyey dalkii Jamaal Qaajooqi. Wararka ku saabsan ka qaybgalka Maxamed bin Salmaan ee aaska boqoradda Ingiriiska Elizabeth waxay dhalisay dhaleecayn ballaadhan, waxaana dadka u ololeeya ay ka dalbadeen in lala xisaabtamo.
sababta ugu weyn ee maxamed bin salmaan uu uga baaqday inuu tago london ee ku tilmaantay iyadoo soo xiganaysa ila xogogaala reuters inay sabab u tahay cabsi uu ka qabo amnigiisa maxamed bin salmaan waxaana xusid mudan inay ka qayb galeen aaska boqoradda ingiriiska intooda badani amiirada carbeed dhee kale madaxweynaha turkiga rajab dayib erdogan ayaan ka qayb gelin sidoo kale aaskana hogaamiyaasha dunida ee london taa beddelkeeda madaxweynaha turkiga erdogan ayaa laga faafiyey muuqaal isagoo ku sugan beer ku taalla magaalada new york halkaasi oo ay isugu soo baxeen inay salaamaan dadka ameerikaanka ah xafiiska warbaahinta madaxtooyada turkiga ayaa baahiyey muuqaal laga duubay madaxweynaha dalka turkiga erdogan xilli socdaal uu ku marayey beerta central park ee magaalada new york ee maraykanka halkaasi oo lagu wado inuu ka qayb galo shirka 77-aad ee golaha loo dhan yahay ee qaramada midoobe sida lagu arkay muuqaalkani ee uu daabacay xafiiska warbaahinta ee jamhuuriyadda turkiga gaar ahaan barta twitterka erdogan ayaa u muuqday isagoo dhex wareegaya beerta oo uu heliyo ergeyga joogtada ah ee turkiga u jooga qaramada midoobe iyo safiirka turkiga ee washington sida laga soo xigtay muuqaalkani dad badan oo maraykanka iyo xubnaha ka tirsan bulshada turkiga ayaa isugu soo baxay si ay u gacan qaadaan oo sawiraha xusuusa ay ula galaan madaxweynaha dalka turkiga erdogan intii muuqaalkan uu socday waxaa la arkayay qaar ka mid a yuhuudda ee ku nool maraykanka markii ay kula kulmeen dariiqi yari qaar ka mid a dadweynaha ee ku nool magaalada new york madaxweynaha turkiga erdogan ee jawigu wuxuu ahaa sida tani saxafi u dhashay dalka turkiga rajab solo oo ka faalloonaya muuqaalkani ayaa yidhi erdogan wuxuu ololihiisa ka bilaabay new york isagoo la kulmay dadka caadiga ah ee maraykanka wuxuuna la galay sawiro oo selfiya ah dadka la kulmay waxaa ka mid ahaa kuwa yuhuuda afrikaan maraykan iyo turki ayuu sharaxay wuxuu soo wariyey wariyaha u dhashay turkiga in mid ka mid a kuwa uga mahad celiyey la kulankiisa ay uga mahad celiyeen dhammaystirka heshiiska ee lagu daabulayo badarka dalka ukrain sabtidii madaxweynaha turkiga erdogan ayaa gaadhay magaalada new york si uu uga qayb galo shirka 77-aad ee golaha guud ee qaramada midoobe erdogan ayaa safarkiisa waxaa ku helinayay wasiirka maaliyadda ee turkiga wasiirka difaaca wasiirka ganacsiga iyo madaxa sirdoonka ee turkiga iyo sidoo kale afhayeenka madaxtooyada ee turkiga iyo saraakiil kale siday sheegtay warbaahinta turkiga waxaa sheegid mudan in madaxweynaha dalka turkiga erdogan uu gaadhay magaalada new york isaga ay weheliyaan ciidamo badani oo dhanka amniga ah madaxweynaha dalka turkiga erdogan ee qaar ka mid a ilaaladiisa waxaa horey buuq ay uga abuureen maraykanka markii xoog ay u adeegsadeen daadbaxyaal ka soo horjeeday madaxweynaha dalka turkiga intii lagu jiray isku dhacyadii dhacay booqashadii madaxweynaha turkiga erdogan ee maraykanka bishii may 2017-kii 19 qof ayaa ku dhaawacantay dagaal ka dhacay booqashada madaxweynaha turkiga ee washington xilligaasi kaas oo taliyaha booliiska magaalada uu ku tilmaamay weerar arxan dara ah oo lala beegsaday daadbaxyaal nabdoon oo ka dhacay bannaanka ee guriga safiirka turkiga bishii agoosto 2017-kii xeerbeegtiga maraykanka ayaa dacwad ku soo oogay 19 qof oo ay ku jiraan 15 ka mid a saraakiisha ammaanka ee turkiga kuwaas oo lala xidhiidhinayo dagaalka bishii may dhex maray daadbaxyaasha iyo ilaalada madaxweynaha turkiga erdogan ugu dambeyntii qaybta xogaha dunida iyo diblomaasiyadda caalamkana kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda taalibaan wuxuu isniintii ku dhawaaqay in xareekadoodu ay sii daayeen injineer maraykanka si ay ugu beddeshaan sarkaal taalibaan ah oo maraykanku u hayay si hayaa xilka ee wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda taalibaan khan mutaki oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada kaabul ayaa sheegay subaxnimadii isniintii in garoonka diyaaradaha ee magaalada kaabul ay isku weydaarsadeen maraykanka xaaji bashiir oo muddo 19 ah u xidhnaa maraykanka oo lagu eedeeyey inuu ka tirsanaa taalibaan injineerka maraykanka oo lagu magacaabayay mark frek
oo ka tirsanaa ciidamada badda ee Mareykanka muddo 19 sano ah wuxuu ka soo shaqeeyay Afghanistan mashruucyada horumarineed waxa la aftoobay quraantii bishii February 2022 sida sheegayaan wararka laga helay warbixinada rasmiga ah Bashir Norozia oo ah sarkaalka ka tirsan Taliban ee Mareykanku ay sii daysay wuxuu ka mid ahaa maxaabiista ugu dambeeyay ee Afghanistan ku xidhnayd xabsiga Guantanamo Bay dhankiisa Maxamed Naciim oo ah afhayeenka Taliban oo ku sugan magaalada Doha ayaa qoraal soo dhigay Twitterka wuxuu ku sheegay Xaaj Bashir oo la ixtiraamo waa la sii daayay kadib markii uu xidhnaa 20 sano maantana wuxuu soo gaaray Kabul Bashir Norozia oo ah hogaamiyaha Taliban ee Mareykanku ay xidhay waxaa la xidhay 2005 waxaa lagu soo oogay $100 million oo dollar inuu geliyay Mareykanka oo sharci darro ah xogaynaa inaga inta xogaha kale diiso gudbi doono nabadgelyo.